iyadoo maalmihii la soo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ay ka socdeen howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab isla markaana uu hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Cali Jeeyta Cismaan ayaa howlgaladaas guud ahaanba guulihii laga gaaray waxa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoo sheegay in guulo ballaaran laga gaaray dagaalka lagu jiro Al-Shabaab lagana saaray tuulooyin aad u fara badan wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgaladan ay sii socon doonaan ilaa ma ururka Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo wali gacanta ay ku hayaan dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa dowladda dhexe ay soo qaadeen alxamdulillaah waxa gacanteena soo galay deegaanadaas oo dhan ciidanka waxay kasoo dhaqaaqeen markii ugu horeysay dhankan iyo laamiga Mataban iyo erideeda bacda laga soo bilaabo ilaa teedan oo aan joogno oo ka hadleyno ciidankii kala baladeena kasoo dhaqaaqay laamigii kasoo baxayna shalay ayuu hees soo gaaray waana la isku maxaa la dhihi jiray nimankan cadowgu ah insha allah hal dhinac ayaa dhibkooda iyo dhibaateentoodaba aan ka wada aan simannahay sidii aan usoo afjari lahayn waxaan rabaa inaan intaas ugu bashaareeyo shacabka guud ahaan gaar ahaan dadka ku dhaqan Hiiraan deegaanadaas in maanta nabad tahay oo gaarigii Mataban ka baxo oo dhammaan dhulkaas oo dhan si nabad ah oo ku maraayo gaarigii baladweyne kasoo baxana oo Mataban si nabad ah oo ku imaanayo taasina ilaaha mahad iskale aan ku shukrineynaa mahadda ilaahay kadib waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa ciidanka qalabka sidoo oo dhan iyo saraakiishooda aada iyo aada ay kumaasiyiin ugu mahadcelinayaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo arintan isagana laf dhabar buuxda u ahayn ka wasaaradda amniga ahaana isagana waa u mahadcelinayaa waxaa leena gudoomiye waa maasan tahay maamulkaadi adiga sida hay-adaha amniga la shaqeynaysaan idinkaga go'an tahay inaad waajibaadka aada haysaan bulshada aad haysteen asiil wajibaataan arrimaha amniga aad ku dartaan waa idinkaga mahadcelinaynaa intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si gaar ah waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo dadka deegaanka oo si wanaagsan isku abaabulay oo nimankan cadowga ah dhilbaxdada ugu weyn gaarsiiyey waayo dowladda waxay awooddaa inay ciidamadeedii xooggeeda ee dul saarto saldhigyada Shabaab dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab laga saaray tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Mataban iyo Muxaas kuwaasi oo muhiim u ahaa isu socodka degmooyinka guud ahaanba gobolka Hiiraan Shariif Suuriya Xaashi SMS Somali TV Jowhar wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaal soo dhow waan dhowahay walaal dalabkayga ma soo gaaray dalabkaadi ma soo gaaray aad iyo aad u mahadsantiin ii soo dhiibay insha Allah insha Allah wuu ku soo adeegayna sidoo dhaqsiyaha aad u mahadsantiin walaal thank you dariiqan mari waayay roob ayay ugu daayay daruusteedii la labiyo wax kastoo daninayso dalbo dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane dalabkaada dalabkaada adreeso thank you hayaad hayaad waa ina deeqday wixii intaas si dheer ee faahfaahinna kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com